waxa xumaaday xiriirka u dhaxeeya Soomaaliya iyo Itoobiya bishii koowaad ee sanadkan aynu ku gudbi jirno ee 2024ka kadib markii dawladda Itoobiya ay la saxiixatay Soomaaliland heshiis lagu sheegay safgarad kaas oo dhigay in qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya la siiyo Itoobiya dawladda Turkiga ayaa waday dhaxdhaxaadin ay ku doonayso inay isku soo dhaweeyso Itoobiya ay soo galatay Soomaaliya xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay taageereen Itoobiya ayagoo waliba taagan dirida hore ee baarlamaanka Soomaaliya shacabka ku dhaqan magaalada Baladweyne ayaa waxaan su'aal ka weydiinay sida ay u arkaan arrimahaasi adeer anigu maanka maanta Soomaali aanahay Soomaaliyana Soomaali baale annaga waddankeena in lagu soo dowlanaha dowladan waddanka uu leeyahay in waddankeena lagu soo xadgudbana ma ogolin annaga waddankeena taladiisa iyo hawlihiisa iyo kulli waxay ka go'aan Soomaaliya dowladda ay ka go'aan annagu waxaan shaqo ku leenahay Itoobiya ma jiraan qaldameen nimankaas waa qaldameen in dalkooda ay dad kala siiyaan oo dalkooda ay ka cararaan ayagoon hadda dhibaato lagu hayn oo dalkooda joogo maamulanayo in ay u cararaan maalinka maanta dalaysan lahayn waa ku qaldameen taas waxaan bixinayaa waxa waa Soomaaliya Soomaali baa iska leh dalkooda inay aaminaan waxay ku qabaanba inay dalkooda aaminaan dadkooda aaminaan madaxdooda aaminaan gobolkooda aaminaan ay maalinka maanta ah ku kalsoonaadaan deegaankooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo madaxdooda iyo dowladooda sidaas aan farayaa iyaga Itoobiya waan iska celinaynaa waddankeenana uma rabno kumana soo xudgudbi karaan awal iyo aakhirne dadku soo xudgudbi kara maahan dad baan leenahay dal baan leenahay madaxaan leenahay waan iska celinaynaa hadduu ilaahay yiraahdo dadkan oo koonfur galbeed namidan kale yahay oo dhahaya annaga Itoobiya waa soo dhaweynay waana saaranahay dad Soomaaliyo la yaqaano oo aqoonsi leh oo dowladda federaalka golaha shacabka xildhibaano badan kula waa inay soo dhaweynayna yiraahdeen inay sumcadooda hoos u dhigaana waa laga fiican yahay xildhibaanada taageeray way ka hoos baxday inay Itoobiya ayagoo xildhibaan federaal Soomaaliyeed ah inay Itoobiya taageeraan taageero u muujiyaan arrin aad u qaldan waa walaalahay ha ka soo noqdaano waa caadi waa dadkaas waa taageer karaan waayo waxa u taageer karaan noqobteena saaran waayo gobolka Bakool waa la socota gobolka Bakool oo dhan Itoobiya joog ciidan Soomaaliyeed oo dhan qaramaysan ma jiraan meeshaas ciidamada oo dhan ilaa galmudug dhulka sal geeyay marka waxaa la aanigan inoo ciidamadaas oo qaran oo Itoobiya Bakool geeyay oo waxyaalo badan saas laga bedelay ayaa muhiim u ah waxaan arkay xildhibaano badan oo ku hadlaya saanad laga qaado xildhibaanada ku hadlay koonfur galbeed oo kasoo jeeda saanad laga qaado liin ayaan arkay marka waxay la tahay xildhibaan saanad laga qaadaa ma jirto xildhibaanka fikraddiisa aragtidiisa oo gobolka soo jeeda ayuu ku hadlayaa waa ka hadli karo waa sax markan haddii aad tiraahdo yacni gobolka Bakool miska bay su'aashaha uu hadashay oo maxaa uu hadashay dal yiraahda dhibkada leedahay marka waxaa soo dhana inta laga baxa dawladda dhexe inuu heshiido oo xildhibaanada iyo dawladdeeda inuu heshiidaan oo shacabka ayuu hay masiirkooda inuu laga hadlo ayaa muhiimadda laakiin qofka xildhibaanka ee meesha ku soo jeeda dal yiraahda ma ka hadal karo dal yiraahda dhibkada leedahay madaxweynaan arrintaas haduu ku hadlo isu dhab u sugan tahay waayo waxyaal badanna meesha kasoo baxaya marka waa mahadsantahay aragtida inay Itoobiya lasoo dadka shacabida jooga taageeraan waa aad iyo aad wax u mahay ciidamada wasaaradda dalka imaanaana waxaan leeyahay dadka masaakiinta oo Falastiin jooga xadka ka xirtay ha furaan annaga waxaa naga sii xaq u badan dadka diriska masaakiinta ee jooga Falastiin dadkaasaan naga mudan inay dadka sirdaha u fasaxaan nana caawiyaan taasaa uu sheegaa kaas taageera aad iyo aad ayuu badiyay sababtoo ah dhulkan waa dhulkii hooyo dhulkan ku dhalayna waa dhulkan ku dhalayna nin oo waddan kale oo waddan kale sheegay in lagu taageero taas waa mid qalad ah haddii oo soo galaan si oo qaldan ay kusoo galaan dhulkayna waa iska saarayna Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100. Haddaba macaamil ku shuba $100 oo hel 1.5GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale. Ku shuba $1 oo hel 3GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale. Sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale. Ku shuba $5 oo hel 13GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel $30 oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel $70 oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel $150 oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig hal ebir hal afar gees airtime xidig 204 gees reseller xidig 304 gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo